wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa horey u sheegay in isla garteen mas'uuliyiinta dawladda in laga maarmi doono warbaahinta madaxa bannaan. Taasi ayaa dhalisay muran iyo hadalhayn badan, maadaama ay warbaahinta madaxa bannaani tahay ilaha keliya ee bulshada kala duwani ku xidhan tahay. Haddaba xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo Ucud ayaa si wada jira uga hadlay arrintaasi, isla markaana dhaliilo u soo jeediyey xukuumadda Soomaaliland iyo wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaanay ku tilmaameen inuu hadalka wasiirku ka hor imanayo xeerka saxaafadda Soomaaliland. aragnaa xisbi ahaan wasiirka warfaafinta jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo dhawaaqiisii shalay uu ku mamnuucayay in warbaahinta madaxa bannaani ee hay'adaha dowladda ay war u doontaan caburintii ugu dambeysay iyo dictatorshipnimo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland kasoo horjeeda. Qodobka 7-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu ugu damaanad qaadayaa muwaadiniintu inay war helaan oo ay war ka helaan qarankooga iyo hay-adaha dowladda oo ay war kana siiyaan warbaahintu. Qodobka 27-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland isla wuxuu damaanad qaadaya warbaahintu inay helaan xog oo ka helaan hay-adaha dowladda iyo halkay uga baahdaanba. Qodobka 8-aad ee xeerka saxaafadda isaguna wuxuu damaanad qaadaya in ay warbaahintu hesho xog, iyadoo saa dastuurku u damaanad qaaday inaynu war helno oo ay warbaahintu soo teliso in wasiirku uu jabiyo dastuurku yiraahdo warbaahinta madaxa bannaan hay-adaha dowladdu ma siinayaan war. Waxaan u aragnaa inay tahay tacaddi iyo caburin halkii ugu dambeysay. Warbaahintuna haddii aanay war ka helin hay-adaha dowladda iyo dalkooga oonay muwaadiniinta u soo tebin war, lama helayo sugnaanshaha war dhaba iyo in qaranka lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Wasiirku hadalka uu ku hadlay ee uu yiri TV-ga qaranka ama warbaahinta qarankunbaa warka ay siinaysaa xukuumaddu, hadal wuxuu ahaa dadka aad uga yaabiyey buu ahaa. Shakhsiyan aniga waxa iga sii yaabiyey Yuusuf Fahaan, dadka cidda uu ka hor lahaa hadalkaasi waa golihii wakiilada ee sharciyadda inoo qaabilsanaa oo ansixiyey xeerka saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Hadalka wasiirku uu goobtaa kala haasan uu kala ahaana wuxuu ka hor imanayaa xeerka iyagu ansixiyeen. Anigu waxaan filayay Yuusuf Fahaan markuu wasiirku hadalkaa lahaa in golaha wakiiladu ay yidhaahdaan, wasiir sidee bay isu qabanaysaa hadalkaagan iyo xeerkii saxaafadda aanu ansixinno, way iska hor imanayaan. Hal xil dhibaano su'aalka weydiiyey maan arkay wasiirka hadalkiisu. Anigu waxaan u arkaa hadal ka hor imanaya xorriyatul qowlka iyo xeerka saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dastuurka. Haddaba xeerka saxaafaddu muxuu odhanayaa? Qodobkiisa 3-aad iyo qodobkiisa 7-aad iyo qodobkiisa 8-aad intaba uu ka hor imanaya. Hal tusaale haddaan soo qaado, qodobka 3-aad xorriyadda saxaafadda. Xorriyadda saxaafadda waxaa xaqiijinaya oo aqoonsaday dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxayna ixtiraam iyo xushmad ka mudan yihiin dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan. Qodobka 8-aad awoodda helitaanka iyo fidinta wararka. Farqadiisa 2-aad waxay odhanaysaa saxaafad kasta iyo wakiilkeedu haddii aan xeer ka reebin waxay xaq u leeyihiin inay ka doontaan, kana helaan, kana wariyaan wararka iyo macluumaadka ila kasta oo dowladda ah. Cali Maxamed Chama, Cali Fahad, Top TV.